waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shir emergency la isugu yeeray dhamaan hay'adaha internationalka kuwa localka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ajenda shirkaas jiraayda ayaa waxa uu ahaa sidii loo falaqeyn lahaa isla markaana hay'ad walba deeqday ama waxyaabaha ay ugu deeqi lahayd loo ogaan lahaa saameyntii ku dhufatay dadyowgii ku sugnaa degmada Bardaale ee gobolka Bay oo soo saameeyay ka tahay roobabkii deerta ay ku urtay gobolada dalka waxaana shirkaasi shir gudoominayay labada wasiir ku xigeen oo kala ah wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shirka ayaa muddadii uu socday waxa ku soo kordhay gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay Maxamed Isaaq Arcaase waxaana inta badan lagu falanqeynayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda dhibaato ee ka taagan degmada Bardaale ee gobolka Bay shirkaasi jiraayid ayaa muddadii uu socday guud ahaan xoog lagu saarayay gobolada dalka saameynta ay ku yeesheen roobabkii deerta ee ka urtay gobolada dalka waxaana la isla soo hadal qaaday degmada qasax dheere oo saameyn ku yeeshay roobabkii deerta deegaanka Awdingle waxaana inta badan xoog lagu saarayay degmada Bardaale ee gobolka Bay markii shirki jiraayid uu soo dhamaaday kadib ayaa waxa saxafada ugu warbixiyay waxyaabaha isla meel dhigeen hay'adihii maanta loogu yeeray xarunta madaxtooyada gaar ahaan wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdulqadir Sheekh Cali Barako ee shir lan ku hadalayaa arimo meel raayso biibaha ama daadadka ee halka rugmadii ee meel ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida Bardaale Awdingle Xudur iyo Qasax Dheere ee runtii deegaanadaas ay weelaha wariyeen iyo meel raayso halka fatahadeen daadad xoog leh oo meel raayso roob gashaneen een wayn ku dorraatay haddii meel raay ee target ka haya ama xog lan saaray arimo ku saabsan degmada Bardaale oo maalmo ugu dhawan ku hadalanay xaaladii guud iyo meel raay sa Tangare een geeka meel raay waxa qayb galay dhamaan heedo samafalka ka hol galow degmada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed iyo oo meel raay lan ku hadalay sidii degmada Bardaale iyo xaaladda degdeg ah baahan ee volunteer si fadhi ee dooder iyo falanqeyn iyo wal soo sooka damba shirka weyn ee ka qayb galay hane kabiireeyaha gudoomiyaha degmada Bardaale Arcaase oo suuna runtii qayb runtii ugu ka qaadaday oo ku warbi xaaladda dhabtay degmada Bardaale geeka ka jarta ee laakiin way guud ahaan iska reey wali lahayd si degdeg ah in Bardaale hadda lindeersi xaalad way ka jaray degdeg ama xaalad emergency ka jaray ee guud ahaan heedo way balan qaadeen in wal al wali hayaan ee halka aruuriyaan wasaaradda arimo gargaarka maaraynta masiibooyinka ee ka dambana sidii lan qaado fadi ee meel dadkaasi lan deer si fadi dowladda meel raayso falshagala dhinaca kale waxa maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Tambaydhabo xarunta ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdu Xasan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaana uu baaq u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda dhexe iyo hay'adaha ka howlgala gobolada dalka iyo sidoo kale ganacsatada in guud ahaanba loo gurmado dadka dhibaatada ay saameeyeen xildhibaanka ayaa aad ugu dheeraaday arrimaha roobabka ee ka urtay gobolada dalka saameynta ay ku yeesheen shada ku sugan gobolada dalka waxaana uu soo hadal qaaday dhacdada ka dhacday degmada Bardaale sidoo kale magaalada Beledweyne waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya dhibaatooyinka ka taagan gobolada dalka may laha lan walba hela ku saaran walaalo Soomaaliyeed meel kasta ruugan may laha lan gurmadooy waan halan dhibsadooy runtii dhibaatada hata meel gaaban ay ruugday feesi faafas may lu ku yaaba in cuduro badan ha ku dilaacan maanka baaqay hay'ado mise dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan tan Koonfur Galbeed iyo tan dowladda federaalka ay baaqanka jeediyay in dadkaasi masiibadaasi haysto mise ka dhiidi in la walba fadhijay in gurmad meel roogan ku dhagaa Soomaalida gaar ahaan mise guud ahaan dalka lay rooga mise dibadda lay rooga la walba hela ku saarana may laha hal an gurmadoy dadkaas oo biyogaasi ha ka fatahayn fatahadaas wili roobka hore lii mal ma feerna deerti hatalay hor leeta deerti u hatalay ba hor leeta haddii fatahada saamoy magaalada ku qahi Bardaal degmada Bardaal iyo sida hata Beledweyne lamadu anka dooran sida hata nin sheego hay mise adduunyadu ba in sheegnay mise la ka arago hay may lahaa Soomaaliye
لان ويل بتبرتيس ولي ابو ديس هنكو غرمودي دكاسي لان كاستو او سومالي هدي ان غرمود ومتما دا مسيبل قبستين الهي غرغارا انكوالا دتك ولا بياون صدق الهي انكوالا ايون اولاس مكا ساز دراديا ماي لها هي ادو او كشق يا مسكول غلو غيغا سومالي غارahan كوفر غلبيت مايلنا قايل دانك اسن حسن ديري تلاب تيمدا سيلن كحبونا اني سن قادان او كوميد لانك ان هلكور اني سن يير انجي داو انجي انجي مايل راي ميل يهوي وبري فدان تند لانك دي غوري وس دغناي كبركا ولي مداسي وس كنولاي نفتي او خطر كو غلايا حدي نولال بخطر قال اف ما دوري ميل هاغلا may hatan in sheego haa in biyoogi la waraabo biyoogi waraabo fadan hatan haysan oo musqulo ha ka fatahan eelka biyay biyoogi la waraabo korn biyoogi dhom aska yaa eeno musqul iyo wali binaan ku koy ka milisho bilanka dhawaado kor waa hadii biilay ka saamoy oo ka maasho hatan biyoogi adan waraabo korn waa masibo si kasta ay ahaataba guud ahaan waxa gobolada dalka Soomaaliya ku urtay roobabkii deerta waxana saameen ku yeeshay degmooyin badan sida degmada Bardaale ee gobolka Bay degmada Qasax Dheere deegaanka Awdiinle iyo sidoo kale magaalada Beledweyne waxana maanta shirkan jaraa'id iyo sidoo kale hay'adahan emergency-ga shirkan la isugu yeeray ba guud ahaan xoog lagu saarayay arrimaha la xiriira degmada Bardaale ee gobolka Bay ilaa iyo hadda ma jirto hay'ad ama dawlad wax gaarsiisay degmada Bardaale ee gobolka Bay maadaama dhibaatooyin aad u baahsan ay ka jiraan isla markaana laga shaki qabo in biyahaasi gaaray degmada Bardaale ee fatahada sababay in cudurro kala duwan ay ka dhashaan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo.